kulan waxaan wanaagsan ku soo dhawaada telefishinka shabeelle ee magaalada London. Haddaba waxaan wareysi la yeelanaynaa Sheekh Maxamed Kulmiye oo ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed ee caanka ka ah. Sheekh Maxamed Kulmiye waxa uu ka mid yahay culimaadiinka wacdiga diiniga ka jeedin jiray radio Muqdisho iyo weliba telefishinka qaranka Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe ay jirtay. Sheekh Maxamed Kulmiye maanta dalka oo ay dowlad ka jirto waxa uu tabanayaa xadgudub tixgelin la'aan ah iyo cadaalad darro ah. Marka hore Sheekh Maxamed Kulmiye ku soo dhawaada telefishinka shabeelle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhegeystayaalka idaacadda shabeelle inta ay dhegeysayso ama daawanayso. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo luqadda Soomaaliga idaacadaha Soomaalida ka dhegeysato dalka iyo dibaddaba. Halkan waxaan idaacaddan shabeelle ula soo xiriiray inaan ka gudbiyo cabasho oo maaragtay aan anugu dhibaato aan ka tabanayo rag ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliya ama waddanka gudaha jooga iyagu. Waxaa jirto in maaragtay dhibaatooyin fara badan oo shacabka ku dhacayo aan ogahay ay jiraan. Kuwa lamid a ayaan muddo lama sano oo haddana dhaaftaya ama saddex sanaba markaan marayso ayaan la aamusnaa anigoo maaragtay dhibaatada qabo. Waxaan ka sheeganayaa ama aan ka cabanayaa culays iyo dhibaato iyo boob ay igu hayaan niman oo ka tirsan militariga Soomaaliya, khaasan ninka ugu sarreeyo ciidamada qaranka ee loo yaqaano militariga oo waddankeenna u sarreeyo. Waxaan ka cabanayaa taliyaha ciidanka qaranka ee Soomaaliya, waxaa waaye jeneraal Odawaa Yuusuf Siyaad Yuusuf Raage afwan. Marka cabashadaydu ma aha inaan anigu maaragtay isaga mansabkiisa iyo magaciisa inaan wax u dhimo inaan doonayo ma aha, laakiin waa dhibaato iga soo gaartay wax badanna aan la aamusnaa in badan oo mas-uuliyiinta ka mid a aa maaragta mas-uuliyiinta shacabka oo xagga odayaalka maslaxadda ka mid a aan u sheegay kuwaha oo maamulka ku jiro mas-uuliyiinta ugu sarreyso ama wasaaradaha ka mid ahaadaano aa maamulka gobolka Banaadir ha ahaadaano aa maxkamadaha ha ahaadaano, intaasoo dhanba cabashadayda waan gaarsiiyey. Laakiin ilaa haddeer wax oo maaragta ii garaabo ama maaragtay walax oo ay hadalkii aan u jeedshay ta'siir ama saameyn uu ku sameeyey oo jananku ou inuu jeneraalku wax iska bedelo ama fikraddiisii uu ka tanasulo ahaad ma arag, iyadoo warqad xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qaranka xeer ilaalinta warqaday soo qortay oy leedahay wadaadkaasi ama sheekhaasi wixiisa hantidiisa ha loo madax banneeyo ciidanka oo ay u soo qortay oo ninka ammaanka guud u qaabishan ciidamada xarada weyn oo Turkisoom iyo kuwa la jiiraanka ah oo la leeyahay sheekhaas dhulkiisa ha loo madax banneeyo, weliba haddii uu kaalmo idinkaga baahan yahay kaalmeeya. Warqaddaas jeneraalka iyo inta la shaqeyso way iska dhiga mariyeen. Warqaddaas markay soo baxday kabacdi akatarabiil ama maaragta baldowsar aa la geliyey guryihii meesha noogu yiilay iyo waxa noogu dhisnay aniga iyo maaragtay dad kaleeto oon meesha degaan ama jiiraan ku wada ahayn oo aan isla deganayn. Dhulkaynu wuxuu leeyahay warqada sharciga oo la cabiray waqtigii Cali Ugaas Cabdulle uu ka ahaa magaalada Muqdisho meyer uu ka ahaa iyo gubernatoore uu ka ahaa dhulkaas. Cabirkaas markaasaana loo cabiray dhulka, ka horna waanu deganayn oo waxaan ku deganayn anakoo degaan caadi ahaan deganayn. Markaasaa la sharciyeeyey sharciyeyntaasuna aniga shaqsiyan magacayga oo la yidhaaha Sheekh Maxamed Kulmiye magacayga ayay sharciyeyntaas ku soo baxday. Arjigaas anaga oo isoo siiyey oo lagu sharciyeynayay waana la cabiray, waa la sharciyeeyey, dokumentigii baan haysanaa iyo kasii horna
degan ahaan ayaan u joognaa meesha sheegtay goormee lagu siiyey cabirkiisa intuu ka kooban yahay dokumentiga hadda aad sheegayso oo caddeynta ah oo ay daawanayaan daawadayaasha weliba waan usoo bandhigi doonaa marka cabirkiisa bal noo sheeg iyo sanadka lagu siiyey dhulku cabirkiisu aniga shaqsiyan qayb ayaan ka ahay dadka maahane anigu ma aan lihi kulligiis ma lihi anigu qayb ayaan ku leeyahay aniga iyo walaalahay wiilal oo walaalaheeya iyo maaragtay qoyskayga dhulka aan ku leenahay meeshaas oo qoys ahaan aniga reer Kulmi Axmed iyo wixii la xiriiro aan ku leenahay waxaa waaye dhul oo 30 boos gaarayo oo 40 lagu dhifto ah oo maaragtay waxa loo yaqaano maaragtay binti beer binti loo yaqaano waaye oo ilaa 30 boos gaarayo aniga kaliga shaqsiya ma ahan laakiin qoys ahaan dhulkana cabirkiisa kulligiisana ugu qoran yahay dhulkaasu wuxuu dhan yahay dhul la yaqaano waaye hadda dhula mar hore laga qaatay inta noo hartay odawaa oo hadda nagu haysto waxa waaye garaashka qorsheel iyo xeradii sanadkii hore meesha laga dhisay intuu dhaxayso dhulku yaalla waaye waxaana waaye aniga warqad dhismahan soo qaatay qof kuguma haysataa la yidhi dowladda hoose waa tegey waxaa waaye sanadkan hadda aan ku jirno maahane sanadkii ka horreeyey dhexdiisa ayaan duqa magaalada xafiiskiisa tegey waxaa la yidhi dhulkaaga qof wixii kuu haray cid kugu haysataa uma jirto dadkii ila jiray iyo aniga markaas waxaan aan go-aansanay inaan maaragtay wax uun mihi wax dhismadi dib aanu cusboonaysiino wixii asal noogu yiilay asalba waa deganayni markaas nin meesha jooga oo sarkaal oo hadlaaya loo yaqaano ninkaasaa yidhi odawaaya amarka baxsha meeshan cid joogi karto ama deganaahaysana ma jirto markaas aniga maxkamada ciidamada aan ku dacwooday xataa waxaan fadhiyey iyadoo inyaa laga wacay maaragtay ninkii ladhihi jiray liibaan yaro ow magaca oo wacay sarkaalka jeneraalka wuxuuna yidhi nin oo oday ahoo sheekh ahoo cabanaya ila joogo markaasaa wuxuu yidhi meeshaas coda ma joogaan war waa la joogaa ha layidhi haddaa la degan yahay markau sidaa leeyahay kormeeray u direen waa tageen ninka warqadan hadda oo anugu hadda aan gacanta ku hayno ninka soo saxiixay kormeer oo xerada ka tirsano u ahaa maxkamadda ka tirsan waxaa la yidhaahaa dhame ismaaciila la yidhaah ninkaasa iyo wafdiyo wato a meesha kormeer ku tegey dhulka inaan degannahay soo arkeen inuu maaragta dhul sharciyeysan yahay soo arkeen maxkamadda qoraalkii aan geeyey iyo kormeerkii hadday isku dareen waxaa la yidhi jeneraalka meesha waa la degan yahay markaasuu yidhi waxa dhan loo deganna haddaanan duminayna jeneraal odawaa uunbaasaa dhahaayo waxaa waaye ma rabo anigu inaan waxaad guduba sameeyo laakiin waxaan sheegayaa inaan maaragtay lama sanoona dhaaftay inuu ninkaas culays nagu haayo oo dhulkayni sifa aan sharci ahayn ow nagu haysto xataa waxaan ku nidhi qaanuunka noo soo mar wareegta madaxweyne noo keen sharciga noo keen dowladda hoose noo keen waxaad noo keen annaku xuquuqaan leenahay xuquuqdayna meel saar markaasuu wuxuu leeyahay dhulkan anaga dhul military waaye shacabna ku noolaa ma kariyo dhul military ka hor anakaa deganay meesha xorooyinka midda ugu weyn oo turkisom haddii la dhisaya meeshaan deganayn anaka waxaa dhan oo meesha ku yaalla hortooraan deganayn meesha xuquuqaan leenahay waa noolnahay waa joognaa dowladda nidaamkeeda kama soo horjeedno wax kastoo nidaama waa ogolnahay laakiin waxaaga waa ku dardaraa waxaagina waa qaada dariiska oo ciidamada iyo garaadada yaanala ku maqooniyo haya ra-iisul wasaaraha iyo maaragta wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo la yidhaaho maxamed cabdulaahi farmaajo inta waxaasu nagu dhacayeenna intoora badan waa ogyihiin anigu dhammaantoora ma lihi laakiin dowladda howlodeenkan intoora badan waa ogyihiin waxaa kaloo og arintan si khaasa u og ninka la yidhaaho cumar maxamuud maxamed ninka la yidhaaho oo maaragtay banaadir hadda meeyer ka ah ama gobernatoorama isku dare ka ah waa ogyahay toosowna ula socda maxkamadda nimanka joogo waa ogyihiin
وأجي محكمة عيدا مرة نيك جوجا شو توا أجي هرنتان سخاصة ولا صعدة بلو غير إيه ما هذا مرة يسو تستوس وأجي وحواي وحن عطسنا يا متحوينها يا رئيس الوزراء يا قلها وزارة وحن كعطسنا يا إن حوجنا لك نافع أو شرع الشقي أن حوج الشقيين شعبك نحدي سمجل الجوج وتشيخ أدي هذا ما سنته waxaan sheegay fadhiga magaalada xataa in aad la kulantay oo aad la xiriirtay dhulkaaga ee laga haysto sida boobka ah inkastoo dawladda Soomaaliya loogu bartay in shacabka Soomaaliyeed ay siiso dhulka laga haysto oo ay garab u noqoto marka fadhiga magaalada marka la xiriirtay maxaad kala kulantay fadhiga magaalada wuxuu yiri ninka degmada jooga oo u diray wuxuu yiri nimanka ciidanka ah wadaadkaasi dhulkiisa uu madax banaayaan laakiin runta markaan sheegayo nin maamul joogo oo ma aragtay mas'uula waxaan ka rabay kama helin waxaan rabay shacabka ana mas'uulka ayaa la soo maray inuu yiraahan rabay laakiin ma uusan dhihin ala kulli se waxa nimanka meesha degan oo yiri wadaadka dhulka waa leeyahay hal loo madax baneeyo laakiin hadalkii ma dhiga oo iyo qalbi uma daadegin qofka maqashay uma jirto waxa ku daawanaya dhamaan hay'adaha garsoorka waxa ku daawanaya madaxweynaha ee xilligiisu dhamaaday waxa ku daawanaya ra'iisul wasaaraha ee dhamaan masuuliyiinta Soomaaliyeed iyo dadweynaha ee ku dhaqan daafaha dunida marka iyagana maxaa u dheer aad ugu codsanaysaa aniga madaxweynaha inta xafiiska laga bedelo isaga madaxweyne ah hadii loo soo doorto iyo hadii laga bedelaba hadda anaga isaga madaxweynuhu naqaana ma aragtay ra'iisul wasaaraha hadda joogo roble inkastoo arintan ka horeysay hadda hortiisay taala qof meeguna ma jirto wasiirka gaashaandhiga hadda waa wacay wadar kala wacay maalmahan ma iga qaban taleefoonka midka amniga waa wacay markaan hadalku bilaabay taleefanka waa go'ay aniga hadda isaga gooyay milihi ala kullin arintan arin la og yahay waaye waxaan codsanayaa oo markala codsanayaa oo markala codsanayaa inaan garaadada ii xoog oo ciidanku leeyahay dadkii ciidanka loo dhisay ama uu ka yimid inaan loo isticmaalin in qaanuunku shaqeeyo sharcigu inuu sareeyo laakiin garaadadu iyo sharciga ka sare marin taasaan codsanayaa waxaan codsanayaa anigu waxaan leeyahay uun baan rabaa moogi maahane walaxaana lahayn waxba ku fali maayo dhulkaygu dokumenti uu leeyahay gacantaana ku haystaa maxkamaduna way ogyihiin maamulka dhulkuna waa ogyahay maamulka dowladda sarena way ogtahay rag badan oo golaha wasaaradda ku jiro oo arrimahan aan uga cabtay oo meel walba ila tegay ee waxba ii qaba waayaa joogo marka waxaan codsanaynaa meesha inaan maaragtay xoog la isticmaalin oo maaragtay qof walba sharciga ayaan gacanteera ku qaadan ee qaanuunka uu shaqeeyo mas-uuliyiintuna waxa dhacayo waxay sheegayaan waxaan jeclaan lahaa dowladda dhagaheera iyo afkaaru inay ismaqlaan maalin dhow waxaan maqlaayay in madaxweynuhu wareegto soo saare uu leeyahay hantida dowladda midda gaar ahaan hantida guud ahaaneed iyo midda gaar ahaaneed dhammaan toorba mamnuuc waaye in lagu xadgudbo uu leeyahay wareegto ka soo saaraan maqlaayay laakiin waxaa la yaabaa ninkii oo wareegtada ninkii fuli lahaay inuu ka hor imaanayo wareegto uu dhammaan soo saara madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo ee la xiriirtay in laga hortago dhul boobka sida aad sheegtay ma la xiriirtaa waxaa jirtay wareegto dhowaan soo saaray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ee la xiriirtay in laga hortago boobka danta guud ee la xiriirta marka adiga dhulkaaga ma ku jiray dhulalkii yacni danta guud ay dowladda qaadatay mise waxa uu ahaa dhulkaaga dhul gooni ku ah dhulkaygu hanti gaar ahaaneed waaye dantii waxa dowladdu naga qaadatay garaasha laga dhisay sanadkii hore lama sano ka horay ahayd waa laga shaqaystay waa dadkii meeshaa deganaa waxna waxbaa la siiyey waxna liisay ku qoran yihiin anigu meeshaasna dhulaa iga galay weli wax laygugu bedelana ma jiraan kaas hadda hadalkaygu kuma saabsana hadalkaygu dhulka ii cad oo aan layga qaadan oo calaamadii mugi hore la dhigtay bannaanka ka ahay markii garaashkii la dhisana bannaanka ka ahay oo maaragtay xeradii meesha laga rabay oo u dambaysay way dhisan tahay waana lagu shaqeeyaa anigu bannaankan ka xeradaasna hadda kuma taagna anigu aniga wixii ii haray
oo waxaas iga haray hadda la igugu yimid waxaan u arkayaa bab moog maahan wax qaanun iyo sharci waafaqsan ma aha in la yimaado hada wabillahi tawfiq أنا سنت هيكاس وحويش محمد كلمية وكعبنا يا اسم رانتنا الباب وشجعي إن أي أوجستين سركيشة وسر سريسو ذلك سوماليا سدا وعرباباي نجنا الأدواء برامج كنا ورئيسي جاها هلكاس إن كسو جب جبنينا هلكنا قد دوان إنسان وتيفي جا شبيلة إمجال هذا لندن سأد أوجو أذيعة تو بريمير وولد كلية تابو بطن كبي كؤاد كاميرا كيو أركا جوابت أد وحكة إبسانيسو قلي لعكتا يا فافاين كوبان تابو نكست كدمنا كونفيرم او قدام بينتينا جيلي ام بين كاغا سي اد او دمايسو ايبسشدا بريمير وولد وهابكا اوغو اسريسان اي اد كو اديغان كارتو مالين كاستا